madaxweynaha muddo xileedkiisa sharciga ah oo idlaaday iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii muddada 2 bil ahaa ee u dhexeeyey 2 xafiis kaas oo aada u xoogeystay wakhtigaasi. Qodobada ay ku heshiiyeen waxaa ka muuqda inuu tanaasul weyn uu sameeyey ra-iisul wasaare Roble, isagoo u ogolaaday in meesha laga saaro taliyihii hay-adda Nisa uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble Bashir Gobe, oo ahayd in khilaafka waxyaabaha uu salka ku hayay. Heshiiska ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo hay-adda cadaaladda ama hay-adaha cadaaladda, hase yeeshee waxaa hay-adda Nisa baaqi ku sii ahaan kara dadkii kiiskaasi lagu tuumayay sida ay qabaan dad badan oo xildheeryaala, maadaama hay-adda Nisa weli ay ku jirto gacanta madaxweyne Farmaajo. Iyadoo la tixgelinayo dib u dhacyada jadwalka doorashada iyo tan madaxweynaha, ayaa la isku raacay dhinacyada kala duwan inay dirdirgeliyaan howlaha doorashooyinka si loogu baaqsado dib u dhac kale ee doorashada Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo oo akhrinaya nuxurka qodobada ay ku heshiiyeen madaxda qaranka. 1. Dardargelinta howlaha doorashooyinka. 2. Xoojinta wada shaqaynta iyo dardargelinta hay-adaha amniga. 3. Xallinta kala aragtida wanaashihii ka dhashay hoggaanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 4. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kulankan oo ku qabsoomay jawi wanaagsan, madaxduna ay diiradda ku saareen maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danaha qaranka, ayaa la isku raacay qodobadan. 1. Ayadoo la tixgelinayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, ayaa madaxdu waxay isku raacday in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabaan usbuucyada soo socda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 2. In si dhow ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amnigu iyaga oo xoogga saaraya adkaynta amniga, xasiloonida guud ee dalka xilligan xasaasiga ee dalku uu ku jiro doorashooyinka, lana xoojiyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. 3. Wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur in uu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. 4. In General Bashir Gobe loo magacaabo wasiir dowle. 5. Madaxdu waxay isku raacday in Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Farey uu ahaado kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya inta madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo marsiinayo ra-iisul wasaaraha taliye iyo taliye ku xigeen, kadibna la marsiiyo golaha wasiirada si madaxweynuhu uu ugu soo saaro dikreeto. Muuqatase qodobada ay ku heshiiyeen madaxda oo akhrinaya afhayeenka xukuumadda ayaa dad badan oo xeerdheelyaara dadka badan oo siyaasadda falanqeeya ay ku qeexeen in inta badan qodobada qaar oo tanaasulka ugu weynaa uu ka sameeyey ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kalese, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu ammaanay doorkii ugu weyn inuu ka qaatay xal u helidda khilaafkan, Cabdicaziis Lafta Gareen, ayaa warmurteedka kadib isna xalay la hadlay warbaahinta isagoo sheegay in waqtiga ugu badnaa uu ku bixiyey xal u helinta khilaafkan. Sidoo kale uu sheegayse in ugu dambeyn ay ku guuleysteen in lasoo afjaro khilaafkan, inay soo gabagabowday ayna soo dhammaatay kala aragti duwanaashihii muddada bisha iyo waxa la jiro socday oo ku saabsanaa arrimaha hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah si fiican oo kalsooni leh oo wanaag ku jirto in mas-uuliyiinta ay ku soo gabagabeeyeen dadaal dheer iyo isku dayo tiro badan oo aan sameynay. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii qaatay door dowladnimo iyo door tanaasul iyo dulqaad iyo in dalka uu horay u socdo. Sidaasoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isagana mas-uuliyadda ugu fiicnayd iyo tanaasulka ugu fiicnaa iyo is-afgaradka ugu fiicnaa sameeyey, isagana waa u mahad celinayaa. Runtii waxay ahayd arintan arin dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay ka muujiyeen dareenkooda, ayna aad iyo aad u dhibsanaayeen marxaladan iyo waqtigan hadda lagu jiro in ay sii taagnaato ama ay madaxda dowladda ay kala aragti duwanaasho ay sii jirto. Qof kasta oo Soomaali ee meel walba uu joogo aad buu uga xumaa.
runtii way dadaalayna sameeyeen ducayna sameeyeen aaday ugu mahadsan yihiin dadaaladii iyo ducadii ay sameeyeen intaba ilaahay waa aqbalay nin kastoo mas-uul ah oo ka qayb qaatayna aad iyo aad u mahadsan yahay caawana waxay ku dhammaatay si nabad iyo kalsooni iyo wada shaqayn iyo mas-uuliyadeed oo dowladnimada la aadayo horeyna loo soconayo dalkan uu doorasho galayo waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inaysan mar dambe aysan nagu soo noqonin wax kala aragti duwanaasho ah ma dhammaato laakiin marxaladda hadda lagu jiro in kala aragti duwanaasho intaa nooga ekaato horeyna loo socdo dalkana uu galo doorasho doorashadiina la aaday insha allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadaalkii maalintii hawsha ay bilaabatay ilaa iyo maanta oo lasoo gebagabeeyey uu ka geystay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor oo ahayd maalinta muddada uu taagnaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday iyo weliba ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayay madaxdu ku kaceen waxyaabo badan oo qaarkood baalmartan dastuurka dalka inkastoo hadday u muuqdaan kuba dhammaanba waxyaabahaasi laga heshiiyey heshiiskan waxaa ugu weynaa in hay-adda nisa ay martay gacanta farmaajo uusan soo magacaabi doono shaqsiga farmaajo laakiin kaas la marin doono golaha wasiirada oo golaha wasiirada diidmo iyo yeelidba ayagu ay ka go-do kadibna sidaas uu ku shaqayn doono laakiin magacaabisa taliyaha hay-adda nisa ayaa la sheegay inuu ku imaan doono wada ogol ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha soomaaliya dad badan ayaa isweydiinaya si halkuu ku dambayn doono kiiska ikraan taaliil faarax sarkaaladan oo la sheegay inay ku maqan tahay gacanta hay-adda nisa ayaa ra-iisul wasaare rooble dhowr mar fagaarayaasha uu ka sheegay in hay-adda cadaaladda loo daayay isagoo amray waqti hore in maxkamadda milatariga soomaaliya ay ku dhaqaaqdo baarista kiiskan laakiin waxaa la ogaaday in hay-adaha garsoorka u suurtageli weyday baarista kiiskan su-aalaha ugu waaweyn heshiiskani ku geedaaman ayaa ah waxa ay hay-adaha cadaaladda ay waqti hore ay ku guuleysan waayeen inay baaraan kiiska ikraan siday hadda mar kale u sahlanaani doonto in kiiskan la baaro xoga fiicana laga helo maadaama kiiskan shakhsiyaadka lagu tuumay ay ku jiraan xubno sarsare oo hay-adda nisa xilal muhiima ka haya laakiin dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qeexaya in heshiiskan waqtiga la gaaray ay suurtagal ka dhigi karto in doorashada soomaaliya ay soo dudugto oo aysan waqti kala qaadan.